tagina Google account-ka waxaan ku qoreynaa Google-ka waxaan ku qoreynaa fake details. Marka aad qorto fake details waxaad dadka abuur ku soo qabanayaa WhatsApp ka soo qabanayaa muhiim TikTok markaas Facebook waxa baad aan ku soo qabanayaa. Marka hadaan clear fake details aan hadino waxaan ku jiraa fake details generator. Markaas kadib waxaan tagaynaa halkaas saddex calaamad saddex xariiq kadalkaas aan ku kursuneynaa waxaan ka dooranaynaa maxaan doonaynaa text message name generator mise personal data. Waxaan ka dooranaynaa social media kadib waxaan ka dooranaynaa hadana WhatsApp. Sarahan WhatsApp ka aan doonaynaa inaan bal fiirino sida waxyaabaha fake loo sameeyo marka WhatsApp chats ka aan dooranaynaa u fiirso marka WhatsApp chat aan doorano markaas waxaan arkaysaa screenshot waxa weeye yani WhatsApp ki uu qof screenshot uu ka qaado oo kale oo marka halkan waxa laga bedeli karaa magaca lagu bedeli karaa sawir la saarin karaa waxyaabaha la tirtiri karaa iska fiir marka halkaas waxaan tagaynaa marka magaca qalin karka horka online laga dhigi karaa waxa laga dhigi karaa offline intaba markaasaan halkan halkaas magacaan tagaynaa mesela ba magacaas marka in bedelina hada magacaas waxaan ku bixinayaa mesela waxaan ku qorayaa iyada waxa uu kale ayaan ka dhigayaa kadib halkaas oo sawirkaana qofka sawirkiisa oo kale ayaan saaran karaa laakiin hada sawir baa ma lahayn iska saaraya salaam ba okay sawirkan oo isaar kan oo kale ayaan iska saaraya waka markaasaan qofkiina online yahay hatta online waad dhigtaa sida aad waxa qaad qaadi kartaa sidoo kale waxaad bedeli kartaa saacada waxaad dhan battery waxaad u bedeli kartaa hadda maanta tarikh 22 wii marka waxa ku qoran 16 November 2003 soo ma halkaas marka waan bedeliyaa waxa ka dhiga mesela 27 September okay September 2023 okay halkaas marka dhigo halkan oo hayga oo kale waan tiriyaa hay waxaan ku bedelayaa mesela magac assalamu alaykum oo kale ayaan ka dhigayaa kadib marid ama senti akhri kan fiid waran kartaa reed ma senti deliver inta kaarka marka reed oo kale aan ka dhigayaa ila jawaab siirba hello oo kale hello ma bedelayaa waxaan ka dhigayaa mesela ba wa alaykum assalaam oo kale ayaan ka dhigayaa wa alaykum assalaam markii san kadibna hadana waxaan leeyahay asna senti mise reed mise wixii arabay oo senti baan leeyahay hadana waan dareemay marka sidaas aan sheekada ku diyaa kadib hadana halkaas oo xaaladda ka waran oo kale ayaan iska qoriyaa hadhowd marka halkaas in lagu bedelo ayaa wax laga dhigi karaa waxaan ku yiraahday waxyaabo oo kale iyo qof la rabo in laga been abuurto oo kale marka marka intaas qofku u diyaarsado kadib u fiirso halkaas soo imaanaya marka hoos yimaada kadib waxa uu doonaa download wadis app as image image aan u soo dejiyo WhatsApp ki macnaha inta aad fariimaha aad qortay as waxa uu soo dejisaa image aan u soo dejiyo kadib markuu soo dejiyo mobile ka ifsaa uu soo dejin doonaa macnaha markaas halkaas aan furayna kadib waxaan furayna marka image ki image ka furna waa ka maxaa ma soo arkaysan waa as leftirkiisa today assalamu alaykum wa alaykum assalam xaladda ka waran marka qofka daro